Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yasiin Dheeg, oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Soomaaliland, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ku eedeeyay inuu dhisanayo laba foox, isagoo madaxweynahana u soo jeediyay inuu wax ka qabto arrintaasi. Lacagtana meeshay gelayso ee qalada laga dhisanayo, kii wasiirkii baa dhisanaya cimaarada magaciisa ka dhex dhisanaya. Waxa uu ka keenay waa wasiirkii caafimaadka ayaa laba cimaarada oo dhaadheer dhisanaya oo la odhan wax kasta ka tacaysa. War yaadhe, war Ilaahay ka yaamo dalkeenna, inagu waxaa ilaahay guurti waanu tilmaamaynaa, waxaanu aragnay baynu sheegaynaa, waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne goobtaa wax ka qabo oo waxaa tidhaahaa dhakhaatiirta waxaa laga siinayaa miisaaniyadda aanu ka jarayno shacabka dalka laga soo qaaday cashuurta dalka ayaa laga siinayaa, waxaa la waxa dhakhtarka dadka laga qaadayana qof ka oo lacag laga qaadaya ma jiri. Waanu kari karaynaaye dawadaa la iibsanaya qalada laga dhisanayo dadkaa la siiyo. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Saan, Hargeysa.